السلامي دمان ومدى الصوماليات أنيقوا عبد القادر محمود عثمان وطان وحان هلك كسوق البناية عواما سلم مقع بحضي توسمو تاسو مجددا ينحو الكأي حنبار ستهاي أدي لو ذا فهمي قوتا إلا فهمي دوتان أدي يا خالي كنغضو إذا يسيبون أكسن معلن حسد التاغن و تماشير عدنا هايستا تصالو ديگايا يو ارداي و تسايا نسوغان ترين ايو تيران دير واحكا توكتلا و ترحان بحيا يتايدا او ديگايستا تغوى واجب ويان توحيد غرويان هدبا واحا تغانيو تعلين برش ويان تسمو عدكت ويان ترو غادو ويان تعب رادس ويان تاير واقول حلي والا تريا تشابه دا لبانا تصالح الله بحيانا تن الله يكسو غانتاعي تحانها الدنيا دو تنتالي ويان تاريخ دا مانتيو وايهو ترسين ماله ننكا سيحضيو توس كي تاقنو سعو ننكا تابع عايو قنير لغو تلابة دا ninka soo tukubayo adna yaan lagaatin taakada kan guurow tamartaada ku hayaan haajo wali tilmaan leh kan tabaabu sheesto adna waxa tabayso tabanayso noo sheeg tartanka iyo cayaaraha tabatabaha loo wado idinkoo ka taxadiray u tartiib shageediga tartan nolosha weeyaan nimba tahanti guura تعالين إيو الددال با لغو توغا بحيا نين هنكيسو تيعا انتا كالكو تومتا نينكا تلاح إراه دا دادكا كالي قطوحان تحدا مانسادا يسعو كتلو بدي يووي بي تارك إيو هودا راع تمشلي دالكاقي انتا توس لطا هدو تيران يو هايسو استلالي ويدنا تاوين تيدا مغشي weer ba tub maray oo tira baadi u helay iyagoo banaan tuman tarab tarab ka wada dhigay wuxuu kiilaha tabay inta uu tiblaan saday hadba keen istaago ka tiraabay waaqlada faxan tulu dulota goobtii ay tubnaayeen walaabuhu agtigay oo seedaha ka tiigsaday aar turuqyo weyn leh intuu taw ku soo yiri nucyaha ku taabto turqado ku tiigsaday kaga tagay turaabkii dayaa meeshii timiyo waxa tiri waraabow ahmad taag yar baa tahay nafta uma tulay sidaa 10 kan oof loo ku heshiinay tooda ula tan doonta dayoy tani wuxuu yiri waa tu aynu leenahay inaan laysu tirin oo lays jaro tagoogaha haddase waan tigtigane waxaan ahay tilmaamane weerarka u taagana haddaan tabar u hayn lahaa amba uma tuleenkaas waxay tiri waraabow taarihi iyo haraagii haadkaa turqeeyo cofliyo tukaa cunay tumaatidu mahooba taa hani ma dheregba nimay towsi haysiyo tiraanyadu ma raynba tixda maansaday soco ka talow bad iyo weebe taarki iyo hawada raac tamashada dalkaagii inta toos la taahdo tiiraan iyo hayso istalaali weydana tawinteeda maqashi oofle taala jiifay teed ka wiilalka arkeen oo tumbul ari u qaateen iyagoo tankiisiyo tabab horan aqoon bay taagtaa gafarihiyo tuuryayn bilaabeen oo isku taabtee aarkii intuu taahay oo ciyay tunka gdiirka soo kici taltalaabsigiisii intay wada taraaleen muumidba gees u talax tigay ilaa in niman tab iyo xeel
qorshe togan lahaynoo waxba aan ku tala gelin, marna guul ma toocsado. Dantinimaan u toosini in laynta caddi kama baxo. Maxaa nacab nin tuugsaday, taaj beena loo suray, tuugaysa lagu yidhi, sharaf laga takooro inta taana loo qubay, tuka cambaarna laga dhigay. Maxaa toogtoole been badan la tashiga aqoonoo dadkiisana tixgelin karin, cid waliba ku tumato isticmaalu taliya. Aftuubaalayaal iyo maxaa nima wax tacaabirin, shisheeyuhu tumeenoo taswiir bay soo dhigayaa. Maxaa togag la shidayoo dhagax tuuran mooye geedaan ka taagnayn, ahligii la madax tiray. Tabaal iyo abaar iyo tafantoof colaadeed markii ay tumaatiday, ehelka la talaasulay, nimbatiisa caysaday. Maxaa hooyo taag daran dhulgaasira ah taaloo intay tuurtay ubadkeed, ka tif tiri tif tif tiri ilmadiyo waxba aan u tali karin. Maxaa oday tukuba dheer intuu reeru sahan tegey, tubta bahal ku cunayoo ku tasoobay uuro reerkiina tabaya. Maxaa gabar tiri ugu eeg tareesada ka cararto intay qaarta xaabteen, teerey la dhacayoo tafta dhiigu maraya. Tanay laba dareen lay, dabin tidciya badan lay, tuqabaa dhibana lay, takaraysan weligiiye xaggee maanta taalin, tixda maansaday soco, ka talow bad iyo webi, taarkiyo hawada raac, tamashlee dalkaagii, inta toos la taahdo tiiraanyo hayso istilaali weynana, tawinteeda maqashii, aaminaada tuugtiyo sarkaal aan tacliin baran, tuurannimo qabiileed ilayn laguma tiirsado. Tusma dhiga colaadeed, dhibteedaa taqaanin nin bartaa ma toocsado. Teelteelna cayb iyo tafaraaruq joogto ah, ninka weli ku taamow muriga ku daba taal, hadba tuulo laga qaxo ama tulud la kala dhaco, xadad laysku toogtiyo duulimaa tabaabulo, tixda maansaday soco, ka talow bad iyo webi, taarkiyo hawada raac, tamashlee dalkaagii, inta toos la taahdo tiiraanyo hayso istilaali weynana, tawinteeda maqashii, tiir udub dhaxaad jabay ilayn looma taagalo, ilayn tuhunimuu galo lama taakulayn karo. Tiriig soo shidnaayo ilays badan ku soo taray, mar buu nakhaska tuuraa tashishadu ku furantaa. Tarraq laguma daaray waa layska tiirshaa, taabashada u diidoo beddelaa ha tiigsado marna taala garan waa. Tan iyo sabaana nuuxii soo yaal ma soo tiir, ma istiri dalkaagiyo dadkan yaa tabcada sulay. Qaxootaa ku tahay dabeed qalalnimo la kala tuur, tukaantu ku shisheeyuhu isticmaal u tarantoo hadda taxariig loo diid. Taariikh aada u madow iyo waaye aan tirsanayn baa dalkeennii tifqayaaye. Allow taa kula keenoo naga saar dhibta taagan, allow taa kula keenoo naga saar dhibta taagan.